dawadayaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan waxa maanta soo booqanay guri ku yaala xaafadda Buulaxweey halkaas oo hooy ay u tahay maama haysato ciyaalkan aad u jeedaan oo agoon ah ciyaalkan aabahood waa uu geeriyooday qof waliba wax uu dareemi kara marka uu aabaha adeeg ka tago ama uu geeriyoodo ayaa dareemi karta xanuunka uu aabaha leeyahay maanta sidaan ay u yiriin ciyaalkan daryeel ma haystaan daryeel caafimaad daryeel waxbarasho ee daryeel dhaqaalo ma haystaan xitaa haweenada qaar iyaga oo cashaynin ayay seexdaan maamo bilan oo ah maamada dhashay ciyaalkan ayaa nala joogto waxay noo sheegtay in aabaha ciyaalkan dhalay uu darbi ku soo dumay oo shub ahaa ilaa ay haddana ay sahayn meel ay ku maareyso noloshooda qof waliba oo muuqaalkan daawado waxaa laga cusanayaa in uu soo caawiyo kii $1 $2 nus dollar wax waliba adigu u awood inaad siiso haddii aad caawin karin aad dhaqaale ku caawin karin waxaad ku caawinaysaa si ilaahay dartiis ah muuqaalkan marka aad aragto ayaad u sheergaraynaysaa haddii aad sheergarayso waxay la mid tahay qofkan adiga oo caawiya oo kale waxaan hadda soo dhaweynayaa bilan oo ah maamada dhashay ciyaalkan oo ka faaloon doonto taariikhda xanuunka badan leh ee ku haysata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya soo dhow aabeena dhagaxa ku soo dumi afartan cunuga haasta wax ay ku siinayaan ma dadkoodan waxba ima siiyaan waan gartay ciyaalka aad hayso gabadhaana u weyn haa kana u yar haye meeqa sana uu aabood duugan yahay saddex bilood ayuu duugan yahay ewel aabaha shaqayn jiray haa meel la wuxuu ka shaqayn jiray haye adiga xirfad kale aad ku shaqaysid ma leed maya waan gartay dadka hadda ku daawanay muuqaalka maxaad ka cusan leed waxaan ku cusanaa inay guri ijaar kaga bixiyaan wax alla waxay iigu tabargalaan igu siiyaan ilmahan ciyaalka waan u jeednaa aad ayay u yar yihiin bal ka waran dhanka waxbarashada caafimaadka raashinka iyo quudka qutul daruudi wax walba anigu waxba aan haasta ma jirto hooyadeedan dulsaar ku eebis oo noo soo xamaa dhar noo soo dhaqdo waan gartay hadda guri ijaar hadda ma haysana dadka guriga dadka ciddaan la degnaan way soo shirkadda elektaroonigga casriga ee Sharib shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektaroonigga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto ka cunaynin adiga oo helaya firinjeerada qasaaladaha air conditionada makiinadaha cuntada iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay hadda aad oo ka dukaameyso xarunta Sharib oo ku taala suuqa bakaaraha wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa Sharib Electronics Company buriyeen waxba aan haastan ma jirtaa been soo shaqaad asoo meedan nolo keenay waan gartay waa kaas adoo kaamirada wax yar dayayo dadka hadda muuqaalkan daawanayo ma jecesha inay shaqo awuur ku sameeyaan oo guri lagu dajiyo ciyaalkaada waxbarasho la siiyo caafimaadkood haa waa jeclahay haye inay wax igu taraan waa jecla muslimiinta walaalahayda waan gartay waa kaas waa tahay Buulaxweey degantahay haa Buulaxweey deganahay ma jirtaa taleefan adiga hadda aad isleeda waa lagala soo xiriiri karaa haa haye 9 haye 62 haye 21 haye 42 waan gartay lambarkaas alee hadda cunugaada u weyn imisa jir waa 6 jir kan igu yarna 8 bilood haye oo jira cunuga waan ognahay aad uu u yaryahay caanaha uu cabuu kale yaa kugu caawiya muslimka ilaahay leh caana igu gadaan wax kale cid kale waxay siisa male hooyada ilaa xamaalati ah oo iyadana waayeel iska waxba cid siisa ma ninka ciddiisan waxba ima siiyaan cid wax siisa male waan gartay ninka abis ma nool waa nool yahay meel jilbaha ayuu joog ku shilnay ma siiyaan waan gartay
marka wax isii aan dhaana ilma soo wareejiyay dhahaan waan gartay aniga ilmeed waa jacel ma wareeji kari waan gartay ugu dambeyn dadka muxsiniinta ah ee muqaalkan daawanay maxaa leedahay muslimiin dowlad waxa igu tara karaan haysiyaan waa taa aad u maasan tahay een sidoo kale inta gabadhan een magaca nawal ee ma qasno jirtaa lix sano leh lix dhahow lix nawal ee nood u jeedan murug ayaa ka muuqata aabaa uu geeriyooda ilmahan maanta sidaan u ciishoonayo qof waliba muslim ah hadii aad damir leedahay aad dadnimo leedahay aad dhiig leedahay waxay maanta kaaga baahan yihiin in aad garab siiso waliba adiga oo si ilaahay dartiis aad garab ku siinayo in alla subhana wa taala wuxuu leeyahay marka aad isku naxariisataan ayaan aniga idin naxariisanaya ayuu leeyahay in qoyskan maanta sidaan u ciishoonayo walaal soo caawi si ilaahay dartiis ah hadii aad caawin karin sheer garay muqaalka cunugtan yar waxa sidaan ugu ciishoonayso aabaheedo dhintay ee dhibaato oo iyada haysato waaye aadad u maasatiin ato shar muqtar gaduudo tiim durdur meedii waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan muqaalkan insha allah wixii aad ugu talagashan taleefanka shaashada kaaga muuqdo ayaad ugu soo diri kartaa maasanadiin